مناسبات بلا رنا ولا جوس ودويني دي توريس سيف محمد واحد اختار كعذر ذا هوين كاسبتال كتخصصي كسومالي سيرياني على جو قبتي مجال ذا مقدشو مناسبات دو يسوق من قابيين ما ملكي شقالة اسبتال كتخصصي كسومالي سيريان يا وحا كسو قيب قلي قيبها كل الدوني بلشيدة سيدا دقاتير سلادين هوين يبوكاناي هوري ودويسي دي توريس سيف محمد دلك دي بغوس ولابتي ugu horeyna gaasima isbitaalka takhasusiga Soomaali Syrian ee Tarkhaliif Hassan oo furay munaasabadda ayaa sheegay in shacab Soomaaliyeed ka kala yimid gobolada dalka ay si weyn u soo yeen doktoreysada oo markaa la toosay shaqo bilaawday isbitaalka takhasusiga Soomaali Syrian isagoo tilmaamay in isbitaal ahaan ay ku faraxsan yihiin in markale ay dib ugu adeegayso shacabka Soomaaliyeed xafladanadan ay daaran tahay sida meesha ka muuqataba waa soo dhaweynta iyo boogaadinta Dr. Safa Muhammad oo ahaa dhaqaatiirtii laf dhabarka ahayd ee isbitaalkan uu lahaa labada sano ee la soo dhaafay. Dhakhtaradaas oo in muddo ah waddanka dibaddiisa ku maqneed, gaar ahaan waddankii ay u dhalatay ee Syria. Dhakhtaradu waxay ahayd dhakhtarad runtii markii laga hadlo bulshada Soomaaliyeed wax badan oo badan oo badan u haysay oo shaqo ah, taasoo bukaankii mar ay ma garanaysaa la kulanto ama daaweyn u samaysay uu jeclaysanayay inuu marar kale badan ku soo noqdo. Muddadii ay maqneedna bukaanno badan oo gobollada waddanka ka imaanayay ama magaalada caasimadda joogayba ay tabeen raadinteeda iyo saladeedana ay badneyd. Duruufo u gaar ah oo ay ku maqneed kadib waxa ay dib ugu soo noqotay shaqadii isbitaalka Soomaali Syrian Dr. Safa. Marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa dhakhtarada doktor ku soo dhawow waddankii labaad ee aad lahayd ee Soomaaliya oo mujtamaciisa uu ku jeclaa. Sidaasoo kale waxaad ku soo dhawaanaysaa isbitaalkii Soomaali Syrian maamulkiisii iyo shaqaalihiisii oo ku jeclaa oo muddo dheerna ku tabayey kuna sugayey. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka qaybgalay munaasabadda ayaa soo dhaweeyay doktoraysa Safa, iyagoo sheegay in sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay gacmo furan ku soo dhaweynayaan doktoraysa Safa oo ay aad u ammaaneen bukaanadii ay dabiibtay. Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo soo dhaweynta doktoraysa Safa Maxamed lagu soo dhaweynayo cisbitaalka Soomaali Syrian ee horena ugu shaqeynaysay. Runtii bukaano badanna ay daweysay, Ilaahay gacanteeda ku caafiyey. Maantana wax yaroo fasax ay ku maqneed, marka runtii aad baan u soo dhaweynaynaa. Runtii ummadda Soomaaliyeed sharafta badan ay ku xirneed dhakhtaradooda ahayd ee gobollada iyo degmooyinka Soomaaliya uga imaanaysay. Waxaan u sheegaynaa inay dhakhtaradoodii joogto ayna diyaar u tahay inay ka daweyso wixii maaragtay cabasho ah ee xagga caafimaadka. Runtii waan ku soo dhaweynaynaa. Muddo badan Soomaalidu waa ku tawday, waana ku taqaanaa aqoon lagu leeyahay, hilow badan lagu qabaa, xiisihii lagu qabay ayaa sii saa'iday. Xafladdan waxaa keenay iskama imaan kolley. Waxaan u malaynaa sadar mudo su'aal ka dhan. Waxaan u malaynaa dhakhtarada la jecel yahay inay tahay agaasimiyaashii nabadoonadii magaalada iyo waxay u soo xaadireen waa faa'iido iyo waxtar lagu arkay. Insha allahu tacaala iyadana waxay u tahay dhiirigelin. Ummaddaana ummad iska xanuunsan waaye, allaha caafi, ilaahay caafimaadka bixiya. Mar kale iyo mar labaad ukhti Safa Maxamed, marxaba biki, soo dhawow. Munaasabadda ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay qaar ka mid ah bukaanadii ay horey u dhaabtay doktoraysa Safa Maxamed oo uga mahadceliyey soo laabashadeeda dalka, iyagoo sidoo kale sheegay in abaal weyn ay ku leedahay haweenka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee horey u dhaabtay doktoraysa Safa Maxamed ayaa intay munaasabadda socotay hadiyado guddoonsiiyay doktoraysada, iyagoo sheegay in Alla subxaanahu wa tacaala uu gacanteeda caafimaad ugu daray isla markaana ay u mahadcelinayaan. Aniga aad baan aniga waliba ay agteeda sida runta qaali uga tahay gabar aniga aan dhalay oo qaliin ah oo ayadoo tacbaana aan Soomaali Suudaan iska keenay bay ii fududeysay. Waliba xitaa walaahi wax qarashaada laguma xujeynin. Maasha allah gabadheedii cunugeeda way ii kala badbaadisay. Waan uga mahadcelinayaa dakhtarka iyo isbitaalkana sida ayaan waqtigaas ugu soo xirnay, ilaa hadda ayaan ku xiranahay. Dhankeedii doktoraysa Safa Maxamed oo goobta ka hadashay ayaa uga mahadcelisay shacabka Soomaaliyeed soo dhaweyntooda, iyadoo sheegtay inay ku faraxsan tahay in mar kale ay ka howlgalayso isbitaalka takhasusiga Soomaali Syrian iyadoo u adeegaysa haweenka Soomaaliyeed. Ana fakhura jiddan bi an akhdum akhawati Soomaaliyaat. Waxaan ku faraxsanahay inaan u adeego walaalahayga Soomaaliyeed. Anigu ma kala saaro Soomaali iyo Syrian, waxay ii yihiin hal qoys. Ilaah ayaa mahad leh oo qadaray
إن أنا مهدو الصومالية وأن أذيقو هاوينك الصوماليات وأن كفر حسنا هاي شقدي دا وأن كفانا أذيقا أنو هاي شعبي الصوماليات وأن إن كفر حسنا هاي دمانتين وأن إن كغم هاد علينيا هاد يدها إيو مناسبة السودوينتا آد إيقا باتين آد آيان أغم هاد علينيا شقالها هي مامولك إسبيتالكا وأن كفر حسنا هاي إن أن ديبو بلابو شقدي دا داوينتا عدرو دا هاوينكا إسبيتالكا صومالي سيريان لغا بلابو maanta waxaan qaabilayaa kiisaska cudurada haweenka markale haweenka Soomaaliyeed waxaan leenahay ku soo dhawaada isbitaalka aw walade insha Allah khair ahla wa sahla fiikum marra taniya doktoraysa safa maxamed oo markale ka shaqo bilaabay isbitaalka takhasusiga Soomaali Syrian ayaa aad loogu amaanay daaweynta cudurada haweenka iyadoo ku guuleysatay daaweynta bukaanada xaaladooda caafimaad dalka wax looga qaban waayay مهد محمد عبد الله شبيلة تي في مقدشو.